بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوودي يا الملكستو أدنقد داوون إيسان وحان إذي كلاها لنا استوديوها كالسن تي في وكليها مقالة لندن إنقو ستو سيدين كغسو قد بنينا برنامج كا ترتن كا بشا رمضان قرآن كا داوودي السيدة لسعوتان تلفزيون كا كالسن وحا وصند والبا اسكدو برهدا وصودي عريا isagoo la kaashanayo madarista kala duwan ee ku yaala magaalada London iyo gobolada dalkan in ardayda la dhiirigeliyo si quraanka kariimka ahna loo tuso muhiimada ay u leedahay inay bartaan oo ay ka faa'iideystaan. Hadaba daawadayaal, tartankii ayaan gudagali doonaa. Waxa halkan diyaar ku ah oo jooga macallimiintii, ardaydii dugsiyada ee tartanka diyaar ku ahayd, waalidiintii dhamaantood. Waxa ay halkan u yimaadeen inay khayrkan faraha badan caruurta tusaan, waalidkana uu markaa arko ilmaha inay baran karaan quraanka hadii ay joogaan qurbaha iyo meel kaleba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad barnaamijkan tooska ugala socotaan istuudiyaha kalsan. Sanadka 2007 bisha Ramadaan iyo tartankii quraanka ayaan gudagali doonaa. Qaybo kala duwan ayuu tartanka isugu jiri doonaa. Marka hore waxaan ku sameyn doonaa khudbada kooban oo martida iyo maamulka iyo ka hadli doonaan arintan faa'iidada ay leedahay. Kadibna waxaan galeynaa su'aalihii ardayda la weydiinayay. Waxay isugu jiri doonaan quraanka dhan arday ka qayb galeysa, 20 juz arday ka qayb galeysa, 5 juz arday ka qayb galeysa iyo 1 juz arday ka qayb galeysa oo dhamaantood macallimiinta ay soo diyaariyeen. Khayr Allah siiyo. Warka ma jecli inaan idinku dheereeyo, tartankii ayaana soo haya, waqtiguna aad buu u kooban yahay, Ramadaanna waa lagu jiraa. Waxaan ku furaynaa aayadaha Qur'aanka Kariimka ah, waxaana noo akhrin doonaa mid ka mid ah ardayda maanta tartankan halkan u yimid oo diyaar ah, Cabdul Awal Cabdullaahi. Ayaan ku soo dhaweynayaa Cabdul Awal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. هذه هذا يوم أتسنى هاي إلهي أجر هكسيو أنغانا كوي دغيسيغا قرآنكا أجر إلهي وكسيو إلهي أنغا ديغو. وحانو يرى يا مركن Faisal Bani oo ku hadli doona magaca Kalsan TV maamulka, oo isaguna bal laba eray halkan ka dhihi doona. Falyatafadal Faisal. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Assalaamu Alaykum wa Rahmatullaah. Magacayga waxa la yiraahdaa Faisal Bani, waxaan ka mid ah maamulka Sare TV Kalsan. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan tartamayaasha quraanka, macallimiinta, macallin Faisal, garsoorayaasha Sheikh Xirsi iyo Sheikh Axmed Ba Cabdulqaadir Madaaro oo mas-uul Sare TV-ga, maasha Allah dhammaantii waa idin mahadcelinayaa ka qaybgalka, ka soo qaybgasheen tartanka quraanka oo Kalsan TV. Runtii hadda muddo 5 sano waa qabanaynaa tartanka quraanka, marka waxay noo tahay farxad weyn runtii Kalsan ahaan inaan tartanka quraanka mar kasta aan ka qaybgalo. Waana wax wanaagsan diiniyan, maasha Allah. Waxaan kaloo halkan ugu mahadcelinayaa agaasimaha Kalsan oo hadda naga maqan, runtii Khaliif Raage Cali, oo hawsha runtii wax badan ka soo qabanayay in muddo ah oo maanta naga maqan, laakiin hawshiisa aan anagu wadno, maasha Allah. Isagana u mahadcelinaynaa dhammaan. Waxaan u mahadcelinayaa dadka ka soo qayb galay, tartamayaasha, macallimiinta, waa idin mahadcelinayaa. Iyo waxaan kaloo u mahadcelinayaa Maxaad Cadaawe oo ah technician ka weyn oo maanta shaqada dhan noo fududeeyey, maasha Allah. Tartanka quraanka insha Allah waa inoo furan yahay, waana bilaabanaynaa. Jazaakallahu khayr, baraka Allah fiikum.
هذه هذا يوم أتسنى هاي فيصل باني أو كلمات كوبان نصو تشيدين هاي سوو كوال لهي مغا عمامو كا تي بي غا كالسان وما أتسنى هاي فيصل واتاي بسم الله الرحمن الرحيم اسكسور نقود وناكسن داوضي المركلي وحان مرينا قيبتي قبل قبل ترسن كي قرآن كا ما أنت كسعودي ستوصا تي بي غا كالسان استوديي سمغانا لندن tartan kana waxa ka qayb galay arday kala duwan oo ka imaatay magaalada London iyagoo isugu jiray ardayda quraanka dhan 20 juz 5 juz iyo juz intaas waxay ahayd dhirigelinta ardayda maanta aan halkan isugu imaanay iyo weynaynta quraanka iyadoo bisha Ramadaan lagu jiro aad baa u mahadsantiin daawadayaal meel kasto aad naga daawanaysaan sida wanaagsan aad noola socoteen markan waxaan soo gaarnay gabagabada iyo natiijadii in markan lagu dhawaaqo kadibna ardaydii la siiyo jaayisooyinkii ay u kala guusteen ugu kala guuleysteen iyo abaalmarinadii loogu talagalay waxaan markale u mahadcelinaynaa dadkii gacanta ka geystay tartankan qabashadiisa oo ay ugu horeeyaan Dr. Cali Macow Aways xaruntiisa uu ku leeyahay caafimaadka magaalada Nairobi iyo My Natural Healing Dr. Afad iyo raggiisa iyaguna daawooyinka ka shaqeeya aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa iyo Kalsan TV Taakulo iyo Al Sunna Masjidka Al Sunna oo kaalin weyn ka qaatay tartankan inuu qabsoomo waa isku soo noqon doonaa markii hore waxaan ku wareejinayaa Maalin Axmed oo ka mid ah gudiga garsoorka si uu noogu dhawaaqo natiijada sida loogu kala guuleystay فليتفضل معلم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما ان افرتي جروب وانا ما ركتي ترتنسينين ما مرتي ادهوده iyo xifdigooda iyo fiirineen dhinac walba ayaan rabnaa inaan hadda ku dhawaaqno ان dadkii ugu maaragtay ان nambarada kaalmaha ugu wareeg ka galay marka gruubkii sadanka juus kaalinta koowaad waxa galay Cabdil Awal Abdullahi aya galay kaalinta labaad ayaa waxa sanad galay Maxamed Yusuf een kaalinta saddexaad oo ugu dambeysana waxa galay Abdullahi Faisal een sidoo kale gruubkii kale oo ayagana 20 ka juus aan ku tartansiinaynay kaalinta koowaad waxa u galay Yasir Abdirahmaan waxa kaalinta labaad galay sidoo kale Cabdi Maxamed Abdullahi een gruubka 5 ta juus waxa ayagana kaalinta koowaad gashay Nasreen Adnan kaalinta labaadna waxa galay Xamse Uusmaan gruubkii ugu dambeeyay oo juska ama laba qof ayay ahaayeen waxaana iyadana kaalinta koowaad gashay Shukri Abdulqaadir Nadaara sidaa ayuuna tartanka ku dhisku soo dhamaaday barakallahu fiikum ardayna dhamaantood waa fiicnaayeen waxaan rajaynaynaa dhamaantood inay habi noqdaan barakallahu fiikum fataay aad u maasan yahay Macalin Axmed oo maasan tahay markan waxaan ku soo dhaweynayaa Macalin Maxamed oo ah mudiirka madrasada Al Sunna ama maamulaha qaybta dugsiga quraanka ee masjidka Al Sunna Macalin Maxamed oo isagu runtii aad gacan nooga siiyay qabsoomida arintan isaga iyo maamulka masaajidka markale waa u mahadcelinaynaa fali tafadal kelimadaada macalin alxamdulillahi rabbil caalamiin wassalaatu wassalaamu cala ashrafil anbiyaai wal mursaliina sayidina muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin waxaan sidoo kale aniga mahadcelinayaa Kalsan TV oo yacni xafladani yacni nagu marti qaaday inaan kasoo qayb galaan ilmaha waxaa kalaa sidoo kale u mahadcelinayaa macalimiintii soo qaban qaabisay xagga madrasada iyo dhammaan macalimiinta madrasada Masjidu Sunna oo yacni ilmahani soo diyaargaroogoodii kaalin fara badan insha allahu tacaala kasoo qaateen sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa waalidiintii arrintaani yacni ilmaha soo diyaariyey ayagana insha allahu tacaala waan u mahadcelinayaa iyo ilmihii naftirkooda soo dadaaleen ayagana mahad fiican ayaan u celinayaa insha allahu tacaala wajazakum allahu khayra waa taa aad ayuu mahadsan yahay Macalin Maxamed waxaan bixin doonaa jaayisooyinkii Macalin Maxamed ayaa soo qaban doona kadibna Faisal Bani oo maamulka Kalsan ka socda ayaa isagu ardayda gudoonsiin doona marka waxaan u yeeri doonaa ardayga quraanka dhan kaalinta koowaad ka galay Cabdul Awal Ma
أي هاي إمام عبد الأول عبد الله صصا وكالنت كوبات ويل كي قالي صدنا كتشوس ترتن كي عن قبلنا ما أنت واتا أنت سيان كسوق بقبيننا برنامج كا مركل وحنوما دعلنا يا دتكي قعنتا نجسي إنه هرجلو برنامج كان سيدا مسجد كال سنة دكتور علي معو أويس إيو ما ملها ما ناتشورال هيلين إيو تاكولو فونديشن أدبا وما سنتين دمانتين وحان إذن لنا هاي عيد وناكسن إنتا عن مركلة كل ما إنو سنة كسوحيقة إيه رمضان كا يو ترتن كالي أو إنتا كسي باحد وين وما سنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.